حكومة الصومالي لان ايا قرشين ايساها ان ايسوا افجرتو ساعدها سو سعودا جبهدا بورتا قعن لباح تاسي او قيسان ايسا فلال نبت قليا دارو جوكتا اقواسي او اي كفلون ايسو ديگان مداسي عيدان كا آراريو دا الصومالي لان ايو دبليدان او اسكا هوريمات كو دحمراي كو ضيير ايا قصاري كدش سيدا او كلي مقالو ين كبرعوه يو عيري قابو قيبا كمدانا وحا كدع عيبان نبحيوه لغو تاقير ايو جبهدا iyadoo shacabka loo turaayo oo waqtigan haadirka ah aan loo baahnaayn falal nabadgelyada ka dhan ah oo Soomaaliland gudahiide ayaa hoggaamiyayaasha mucaaradka waxa lagu weedeynayaa inay ku hawlan yihiin fadqalalo iyo sidii ay u carqaladeyn lahaayeen doorashada ururada iyo asxaabta badan madaxweyne Biixi ayaa sheegay in maxkamad ciidan la saari doono ilamada buurta gacan libaax galay ee khalkhalka nabadgelyada wada hadaba talaabo noocee ah ayay qaadi doontaa xukuumadda Soomaaliland warbixintan ayaynu ku soo koobaynaa wararkii ugu dambeeyay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh ayaa ka dhashay iska horimaad ciidanka RRU ee Soomaaliland iyo jabhada gacan libaax oo iska horimaad ku dhaxmaray go'da yar halkaasii oo ay khalkhal gelinayeen ragan buurta galay iyagoo todobaadadii ugu dambeysay ku hawlanaa falal nabadgelyo darro ka abuuraya deegaan madaasi sida ay la wareediyo xuquuqaal iyo xaqiiqiyeen warbaahinta xuquuqaal ciidanka RRU da cutubyo ka tirsan oo halkaasii ku sugnaa ayay ugu yimaadeen rag sheegay inay jabhad yihiin oo ka soo horjeedaan xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wararku waxay intaasii ku darayaan in dableedaha iyo ciidanka RRU da iska horimaad halkaasii ku dhaxmaray uuna keenay khasaare dhimasho iyo dhaawac bale inkastoo aan si rasmi ah loo ogaan karin inta uu leegay asay yeeshay ila wareediyada ayaa sheegaya ciidanka RRU da in laba kamid ay halkaasii ku geeriyootay sida oo kale dhinaca kale oo aan si rasmi ah loo ogaan karin ayaa waxaa la xaqiijiyay hal qof ragan qabliisatada ah ee buurta gacan libaax galay ayaana waxa ay ka soo horjeedaan nabadgelyada iyo horumarka deegaamadaasi ay ku talaabsadeen waxana ay taxaysanayaan baabuurta hay'adaha iyo sida oo kale wax kasta oo ay arkaan khalkhal gelinta nabadgelyada iyo ciidanka booliska oo ay soo gaarsiinayaan khasaare kala duwan ayaa ah mid ay xukuumadda Soomaaliland si weyn uga calaysan tahay iyadoo u turaale iyo wada hadal in lagu dhameeyo waqtigan xaadirka ah loo ballansanaa ayaa waxa ay dhigi waayeen gacanta ragan qabliisatada ee galay buurta gacan libaax kuwaasi oo maalinba deegaan ka soo kaxaysanaya baabuurta hay'adaha iyo sida oo kale wixii kale ee ay helaan taasi oo ka dhan ah nabadgelyada iyo xasiloonida jamhuuriyadda Soomaaliland intaasi kadibna magaalooyinka ceeri gaabo iyo sida oo kale burco ayaa qaybo ka mid ah ay ka bilaabmeen banaanbaxyo lagu taageerayo qalalaasaha iyo nabadgelyo darrada ay abuurayaan ragan buurta gacan libaax ku jira hase yeeshee labadan magaalo ee ceeri gaabo iyo burco ayaa qaybaha ugu badani ay deganaayeen ganacsiga iyo nabadgelyada dhinaca kalena waxaa jira rag abaabulan oo baraha bulshada ku faafinaya warar waxba kama jiraana kuwaasi oo si toosa ula shaqeeya mucaaradka Soomaaliland xukuumadda uu hoggaanka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaana la filayaa saacadaha soo socda inay qaadi doonto tallaabooyin ay ku soo afjarayso raggan qabliisatada ah ee ku dhuumaalaysanaya buuraleyda gacan libaax wixii wararahi ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed